diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalad wax ku soo qaadana wallahi billahi talaa dhulkan soo dhigayna gaariga ka soo baxa gaalka ay magaalada muqdisho ay toos toos u galiya gaariga ka soo baxa boosaaso magaalada muqdisho toos u galiya dhulkana waa ka xireyna meeshii laga iman lahaa markii si dhab ah loo wada hadlay oo arintaa laga hadlay oo mudaharaadii meel kasta ka dhaceen oo waxgaradka hadday oday tahay iyo hadday aqoonyahan tahay iyo hadday siyaasi tahay la iswareysana wax ka soo baxay kow in lala dagaalamo shabaab laba totalamento in maanta kadib aan lagu qasbin shacabka muddo aan isleeyahay lix sano toddoba sano way idan tahay ayaa waxaa lagu qasbayay meesha la yiraahdo isku darsiga markii horena si qasaba lagu dhisay jawhar iyo halkan waxaa loogu yeeray hirshabeelle waxaa la go'aamiyey inaan maanta kabacdi arintaasi ay meesha ka baxdo waxaa la qaatay erayga siyaasiga ah oo la qaatayna waa erayga in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey maxaan ku yiraahdaay labada gobol la isku darayay erayga la yidhaahdo hiiraan state ayuu noqday magaca siyaasiga ah oo la qaatay haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka yimid safaradii gaabdheen ee aan ku tegay afrika iyo magaalada muqdisho iyo dowladahan dariska ah sida uganda iyo kenya iyo oo shirkii uu ka dhacay magaalada nairobi reeraha hiiraan degan reer ka mid a ee aan ka qayb galay markaan soo laabtay waxaan cillaamiyey bisha juun caaqirkeeda ilaa tobanka u horeysa juulaay in shir degdega reer hiiraan isugu yimaadaan dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo hiiraan state dhammaystirkiisa waxaa laysla gartay maanta aniguna aan carabka ku adkaynayaa la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cillaamina shirkii in looga soo qayb galo waxna dadkaani ay ku dhistaan intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo qof sheeganaya magaca la yidhaaha hirshabeelle hadduu beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay soomaaliya maaha hiiraan malaha biyobaxadu sii raaci doonaan umalaynaya xaggana biyobaxadu u socotaa inuu biyobaxada sii raaci doonaan umalaynaya mid bannaanka jiraana ma iman doono waxaa xiran garoonka beledweyne dhulkuna waa xiran yahay cirkuna waa xiran yahay diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana wallaahi billaahi talaa dhulkaan soo dhigayna dhulkaan soo dhigaynaa ma joogno maalintii shabaab buuraha inoo saarnaa shabaab way iska firjinay soomaaliya inteeda badan maanta waa xor gaariga ka soo baxa gaalkacyo magaalada muqdisho ayuu toos toos u gelaya gaariga ka soo baxa boosaaso magaalada muqdisho toos u gelaya dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo beledweyne laga digi karin boola bardi aan laga digi karin viyateerana looguma imaan karo ciddii hadda isku dayi karta inay arintaas beeniso oo ay falsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahayna waa fasaxan tahay noo inay isjitaabiso waa fasaxan tahay aada iyo aada aad u mahadsan tihiin anugu inaan intaa yidhaahdo ayaa ujeedkaygu ahaa mana ahaa ra'yi ama garasho cali jiigte ee waa wixii ka soo baxay markii la dhegaystay sida wax u dhaceen dareenka dadka nuxurka haddaad rabtaanna aniga xelal maanta iguma hor ah marka laga reebo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo prime minister sooma noqon laakiin inta kale bad inta badan waa soo noqday waa soo qabtay xilkaa maalin aan hor istaag sameeyana ma jirin waxaan ku hadlayaa dareen cali jiigta mada dareenka bulshada waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa maaha mid aniga keeya
وحان ربا مركا دادكو إن أي مادان مسلحة دولة سيدي لورد أما يستري لها إن دادك غير هيران إيه وحقرتك إيه أما دالك تشوغا أما تبدي تشوغا إن أي مادان ورانا واو إعلامنا هدنا واكو إعلامنا.